حبيبي ناكسن داود يا الكسو دواد ورك عالم كهيرا وين قد بدأت قد ودون تان وحا ودوران مدحوينا الصومالي حسن شيخ محمود وصفر وقام بحي دلك النوروين وزيرك أرماها ديبود الصومالي أحمد معلم فيقي والكسو دواي مغالا من يابلوس يدلك مريكن كا بوليسك الصومالي وفافاهين كبحي هالقلال الكسو قبت برع الدعيسي هب إيقاديد من دوريال استمعالي madaxweynaha maamulka Soomaaliland oo shaaciid dantii Itoobiya ugu jirtay heshiiska ay la galeen dibadda waxaad ku daawan doontaan daawadayaal qaramada midoobay oo militaryga Israa'iil ku dartay liiska madow ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo ka carwooday arrinkaasi bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blast kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blast waxaad ugu shuban kartaa ee dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo marka la isku soo noqod wanaagsan daawadayaal qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen bal markaan ku soo dhawaado qodobadaas oo faahfaahsan aniga Zahra Gabra ayaa idin akhrinaya saate madaxweynaha Soomaaliya wufdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa maanta waan baxay dalka Norway sida warkani uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta u amabaxay dalka Norway halkaas oo ku tagi doona booqasho muddo 3 maalmood ah madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Oslo waxa uu wada hadalo laba geesood ah la yeelan doonaa ra'iisul wasaaraha Norway si loo xoojiyo xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu khudbad muhiim ah ka jeedin doonaa shirka sanadlaha ah ee Oslo Forum 2024 madaxweynaha ayaa lagu wadaa inta uu ku sugan yahay magaalada Oslo madaxweynuhu inuu kulamo kala duwan la yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Norway Hassan ayaa jaaliyadda kala hadli doona xaaladda guud ee dalka ee kaalintooda ku aadan dib u dhiska dalka sida ay sheegeen xubna ka qayb ah safarkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee madaxweyne Hassan Sheikh Maxamed uu ku tagay dalka Norway tan iyo markii dib loo doortay 17kii May 2022 walaw oo safarro kala duwan ku tagay qaar ka mid ah dalalka qaarada Yurub Hassan ayaa inta xafiiska jooga kale safarro badan taasoo ka qayb ah dhalinyarada ay mucaaradku u jeedinayaan madaxweynaha xilli ay gudaha ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa wax ka beddelka dastuurka iyo heshiiska u dambeeyay ee Hassan iyo madaxda maamul goboleedyada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka wasiir Fiqi aan u sheego in reer Minnesota ay aad ku jecel yihiin waxaan u maleynayaa walaalaheen waddanka Soomaaliya ku nool sidaas oo kaleete in ay dareemayaan in kartidaada dhiiga aad leedahay Soomaalinimada kugu weyn waddaniga aad tahay iyo jacaylka aad dadkaaga iyo dalkaaga u qabtid inta shaqo aad soo qabatay waddankaaga aad u soo qabatay inay ka muuqatay oo maanta wasiirka aad tahayna in dadka kaleete oo aad la fadhiisan doontid insha Allah inaad dareensiin doontid in haddii annaga Soomaali aan nahay wadajir iyo walaaltinimo iyo iswaani in meel fog aan ku wada gaari doono wasiirka haddee nasiib buu la yimid asigana dad baa shaqada soo qabtay laakiin asiga u suurta gashay in uu fadhiisto UN Security Council-ka markii Soomaaliya loo aqbalay in 2 sano ay kursi ku yeeshto waa farxad weyn
oo een dadka Soomaalida ah dadkii wadanka ku nool iyo dadkeena diaspora ku nool aan andreemayno marka taasna waan kaaga hambalyeynaya wadanka Soomaaliyana waan uga hambalyeynaya safaaradahan diblomaasiinta aan Washington wada joogno ee waxay niraadaan idinku wadankaad wax ku leedihiin sababtoo ah in waxa la yaaban yahay umadaan naga soo horreeyay halkan joogay oo afrikaan ah oo arab ah laakiin illa dadka naga soo horreeyay oo laga yaabo inay 100 sano qaar kood joogeen wali lama hayo xildhibaano deegaan oo ayaga ah iska bedda xildhibaano federaal marka een wixii la dhigi jiray muxuu ahaa een wixii la dhigi jiray maxay ahayd adkaysiga iyo dadnimada Soomaalida oo dhab ah ayay magaaladaani runtii tarjumaysaa een waxaan marka een ii sharaf ah shanti sanay la soo dhaafay inaan idin ka mid ahaa waxa sharafi ah in muxuu ahaa mar walba soo dhoweyntiini iyo gacmo furnaantiini iyo talooyinkiina iyo muxuu ahaay hiilkii aad nala garab taagnaydeen aniga diblomaasiyinta ila shaqaysa inay aan yaani ay ahaan doonto waxa inta aan noolahay ila joogi doonto haway waxaan u dabaaldegaynaa guulo dhowra iyo ciido horta isbuucii xurriyadda soo socda 26ka Juun iyo 1da July waa hadda waa ku guda jirnaa عيد الأضحى أيضنا سودو وهذا أفكار نصارا وحن أدبال دقينا يوكالي دي قوشي وينيت وصومالي كتلاب ستي وآه كنتون يدور سنو أنا يدراد ميشان كشيغي وحن يرمانيكي عند شيء هيت تدواتني كودي مرك نوغدن بيسي مرك انتا عن نولايو دان نيغاس أدغا نيغاس أدغا يوين ويلغيس موساركين أيضو يو إن سكورتي كونسيل آنفردينو marka sharaf weyn bay ahayd in konton iyo laba sano kadib adduunkii uu nagu aamino de Soomaalidu inay is-aamintaal rabaa Soomaalidu inay wax isku aamintaal rabaa madaxdeena inaan aaminaa rabnaa mar haddii adduunkii nagu aaminay in deyntiina la kulahaana la ka cafiyo in cunaqabateyntii hubka oo markii horena la kaga celiyey inaan isku dilin requirementiski iyo wixii loo baahnaayo dhaynta soo buuxinay la yiri waa responsible hubka meeshii dhigan lahaayeen tiim barihii haddii qori yar uu baxo xabad yar hadday baxdo waa la ogaanayaa haddii banaanka laga soo helo gacan kale hadday gasho in cunaqabateyntii hubka nalka qaaday in rijinki aan ku nooleyno East Africa oo muddo dheer aan banaanka ka joognay inna laku aaminay inaan ka bin noqono oo qayb ka noqono haddana adduunkii weyna afrika barigeedii iyo afrika oo dhan kontan iyo afartii dowladood ayna soo direen oo yiraahdeen the only candidate oo kursiga 2026 UN Security Council ka fariisan doona waa Soomaaliya haddana adduunkii kale uu noo codeeyay mas-uuliyad uu hayo madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bixi ayaa waxa uu sheegay danta ugu jirto heshiiska markaas ee la galeen Itoobiya Cumar Maxamuddin Cumar ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkaan Soomaaliland ayaa markala sheegtay inay ka dhabeyn doonto heshiiska safgaradka ay la gaartay dawladda waddanka Itoobiya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi oo jeediyay khudbad sanadeedka dastuuriga ah oo kula hadlay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan waxana uu si gaar ah u soo hadal qaaday heshiiskii safgaradka ee ay la gaareen dawladda waddanka Itoobiya madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxa uu sheegay in Itoobiya ay u daran tahay in ay mar un hesho badda madow sidoo kalena dhankooda ka Soomaaliland ahaan ay naawulayaan sidii mar un ay ictiraaf u heli lahaayeen sidaa darteedna ay ka dhabay doonaan heshiiskii safgaradka ee la gaareen dawladda Itoobiya dhowaan fulintiisa la gudageli doono mudan ayaa la yimid weyn halkan dheer kadib oo ka bilaabmay aradii ka dhalatay dawladdii lagu midoobay ee la dhisay bishii July 1906kii
وصو مرأي مرحلة بضان وحوها هلقن عرس ودي هي مال هي النفط الله ري وضد كريس سومالي لان اي كاقر انتين كماكم قف وكبضان ما انت انت قزل الشيء اي ستيتري ستيتري كده قالكي قالكي تقول الله يا لبي دولة دي سياس بره إنه قحر أيوه سومالي الآن وحكور انتهي صدح لي البلود دقالك هالسعودي يا معلمه انت اي شاكتت مدق روحي رح يصال كنتم كل اوقف وشعر وقالفوا ما يستمي فالو لو اكون يكو دي قد دي شمعد قروما كده حيسا وهرقسي يمد ودالك باري حوالا ودرديو يا ورئيس بدن وحاول صوص عليه إنت دمتي إلى تهاي لوا بقولك ما شاء الله وحق حي أو قحط نقضي تذكر سمار الآن إنتي سب بدنيت بقولك إنه تضواته أيام نقضي وح قربها دافها أدمك أو قحي يوح حريع أي حريع قحط لورس الإثيوبي هل جنك أكدي وحكوسه جب جوبي صارت في كوبية سجاشر كي مركز سومالي الآن ذلك هذا تيب بحر يسي حكومة كل مية أكل الدنبيجي الشعب كدورتي وحاء أي ده البطن أقلين إن أي فريان أي كرد بيان برنامج كي أي أمد أبلا قادم تانا إنتي سي بدني قوي في شيء وحانت كار كيسا إنت أي كردني ميسانية الدولة دو مركلك صعب برابا سنت كي لو أكون يتوبان إلى لو أكون يستحي لو أتكلم أنت عن شغله وأي كرادي بقول كيف تتو بقول إيوه سيدتن بيرسنت بقولي ده بخلاه إيوه وأيوه لما يكون يا لما يكون في لما يكون يتوبان كي ميسانية دقارك هو حياة هيد لا بقولي شر سيدتن بريه ما أنت لو أكون يستحي لو أكون يستحي لو أتكلم waxay maraysaa 2 trillion iyo bad deganaasha baqaalaha dalka marka waxa ka dhacay adduunka dhibaatooyin leh dawladdu waxay xog saartay in waxa si loonaado shirinka Soomaalida oo si cirmar kale baaqay in suuqa horta ah ee dhaqaaluhu u deganaado taasoo guul weyn laga gaaray tayeynta nidaamka dawladnimo oo ugu horeeyso in la helo heshiis siyaasadeed oo umadu ku wada dhaqanto horumarinta adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada biyaha iyo caafimaadka xukuumad ahaan tan maanta garwaad ka ahay iyo tii ka horeeyseeda waxay ka ay xoog saareen sidii ay u habeyn lahaayeen ee ugu haboon ee ashuurta dadku ay bixiyaan loogu sameeyo nidaam lagu ilaaliyo koob nidaam lagu xarashgareeyo laba iyo nidaamka umada loogu qaybinayo kuwaas oo laga sameeyay shuruuc fara badan toddobada sanaba dawladdu kulmiyay mid waliba ugu yaraan hal trillion ayay ku kordhinaysay dhaqaalaha dalka dhaqaalaha waxa la sameeyay barnaamijyo lagu hubinayo ama shuruuc in dadku u sinaadaan laba meelood oo muhiim ah mid waxa weeye shaqaaleynta iyo shaqsiinta dadka midna waxa weeye qandaraasyada miisaaniyada dawladda waxa ka baxaya labadaba in loo sinaado waxa la tartansiiyay oo caalamka baanka adduunka uu eegay hufnaanta degdega nabadgelyada iyo sida hawshu ugu wacan tahay maraakiibta laga dejiyay containers in ka badan 400 oo dawladood أي بنك أدوك مركب دكذا عالم كورن أجي صاحلة وحنا سلوان هذا أنت كده بالبراء أي قشاي كارن تبقولي يلي أو أي نقطتي هو جانك هو يصير هرمز تاعه هو عنيدا أفريقيا كه هو سيسا سحارة ودوي كده خلاص هذا الشيء شن بقولي يلي حي 8 كيلومتر ودوي كلامها إذا خلاص هذا الجري توم بريش عصيره وآد واوي
صدح بقول يا أفريق كنتم ودوين وآه عرتو هي الأوقرة دفاع وتشيل قرن منها جود وما ربنا لنقدو عض عين هاي هذا ونقدو عض عين هاي أي واحد عضي شرقول في قرن كواقري شا بشي أغسط كوبية تون كذي وتنقع النباح إلا أقول لي إذا ما قرن بوريس هاري هاي ما تكلم سوى شيء نفترض ولا نقدر نعمل شرك هذا عين مشغول على سوقها حالا وقف كوا قدي سعد كنورين قرن السومالي وحنقصوا كوا من الكوا بحيلا شنو دعاء خلاصوا كر عدن ويهم إن تجر قبيارة ما جعل كل قبيارة وقحي وسمين كرتا وحن كل ده لنا قرن هان إن هو أنا إن جعل كل ده شيء هو كنا عدل عدل فأنا شو كاسم ليه كنا نقوله سوماليلاند وأمريكا وروسيا وحب الأوضي أساسا سوماليلاند إيرلاينز سلوا بلاو سلوا بلاو سوماليلاند إيرلاينز وحب عنده هو بدل سادرتي وحن صاح لي وسمال المانتا أفرض على رود أو تابرة وسمال عدل هاي هي مانتا ريسيا وحشوا معلمين تي كدول لهاي أرض لا كتابرة لهاي هي فرصة يا قانا ذيك الشغل لها وحفر يا تدوات يبيه وبدناس تحت تدوات إن أي هرجشوا تيارة أنا رح يحلوه سمعنا على كذا اللي جت هاجو معلمتنا ديار نقطة وحين الأسبوعين نقطة أرضي دي فرصة يعني قرر إنجنيرس ميكانيكس إيرنوتيكس دورشة ما تعرف قبلا يعني مثال ده يسوق الشيء كده دورشة زيتون مليون دولار وحدير لون مليون وسكيورتي عظمة أمامنا إن بجريدة هو شجرة يعني قاعدة كوبا حيصة لحد ما سكن صار هورع ورصور قادم لكن واحد إذا تأوى إنه دورنا إلى الحلو حلو ذي شله ميسان دين تعلق قرنا هام وحنو بهنا إلى نتائج لابا دور شذا مركز شو تلقى ما ويا حنف حنف تذيله وانا قبل دورتي ومرجع تلقى ويا إن شرعية كبر السبيرة مركا إنه إنستيوشنز كات دولة عادي تقول سنة إيه بحاشة هو جامين أيه كي قدروا محكمة كيري وحينو بحانا إن عقلية دي إن كل شقين إن حراء إن كو حراء كو كيني لكيانو طلقات أتكيسي إسأمناد يكون تقولوا نقبو إيانو قفو كيري يسبب بنا نورا تايدو مباسح إيانو بحانا يزرسوا كبكا سيدا قدقر كان تولدي حكومي كالدنيا كلي حكومة كلبية لوضوا بقايو وحيالها أنا أقرأ كبير وحي وحي كان واكيد إرهي أكفري مالتي عدد السبا أنو كاسور بسرني وأتقرن كرتان ميسان كعيلة لحي وأن فلا يوحرق غاركيكو كعيلة من دوران هل إرهي أمبي كورن تهدو ماذا حوين الدل آمني ويدورتان وكاسور دسيه هاوشي ودرين وأين عصي أحد وجد ذاره والله أرني وحال هرتي وش ليه هذي كهرتي ذلك كنت سوماليا أيه كوا قطع هذين الدولة السودان إنه والمحوجر إنه إن الدولة دا كهشي سعيد مبادي عضد ولسوبي وحمهيمة إن الدولة والمحوجر إسح ومن كذا حيوه أرتمر خلاص سنان أريد أقول سنة إلى أسبوعتي أنا هين مد مسكين هو سين مسكين صحيح يوم جود كريم تاسيس سومالا هيش عن كاس وقى حرام فرنا أمي جري كذا لو جري كلا بدو حوي إن وح احترام يقدر له هذا لوسبي يبصر الله marka la gurgurto way inuu walaal diinta ka daaya in waliba wax halka aan u dhaaf kale ka kara waa inuu sheegay saddexda madda
booliska Soomaaliyeena waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ay ku soo qabteen bur cabdacay gaadiid hub iyo waxyaabaha amniga duuriya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinay faahfaahinta warkaan taliska booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay gaadiid iyo taleefanno hub iyo ragii dhacay taliska oo shir jiraayd ku qabtay xarunta taliska ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa si gaar ah ugu warbixiyay howlgaladii u dambeeyay ciidanka booliska ee ka sameeyeen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u akhriyay waxyaabihii ay soo bandhigeen iyo sidoo kale waxyaabaha ciidanka booliska ay qabteen intii howlgalkay ku guda jireen bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno labada toddobaad ee la soo dhaafay howlgaladii ay ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guuda booliska qaybta guuda goolka Banaadir ay ka qabatay magaalada Muqdisho oo maalmihii la soo dhaafay amaanku aad u xasiloona oo kadib markii laga adkaaday kooxii qawaarijta ahaa ee sugidda amniga guud ahaan jagboonteeda magaalada laga soo galay kontaroolada ay adkaadeen waxaa soo badatay dhaca bareerka ah ay geysanayaan kooxo is-abaabulay oo isku abaabulay inay bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyaan waxaan rabaa inaan halka idinku bayaaniyo ilaa iyo shan kiis oo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay oo ciidanku silsilad kala duwan kusoo kala qabteen taariikhoodii taxnooda barnaamijyo oo isdul saaran waaye sidaan haddaba kaamirooyinkiinu ay qabteen laba ruux oo horay looga ruqsayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahaa shabakad dadka dhacda ayaa waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhaceen gudaha degmada Dharkeenley waxay qaateen mooto ayagii oo moobeeladii iyo agabka ay dadka ka dhaceen wata ayaa waxa ay galeen degmada Garis Baaley ciidanka booliiska degmada Garis Baaley ayaa daba galay degmada Garis Baaley waxay ka dhaceen gaariga idin muuqda oo yarka ee xamaaliga gaarigii markay dhaceen waxay si toosa ula galeen deegaanka ceelasha biyaha oo ay rabeen inay ku dhuumaaleystaan gaarigii markii ay taargadii booliiska baafiyeen lagu daba taagnaa ay dareemeen inaysan dhaqaaqi karin waa ay ka tageen gaarigii haddana waxay gaari labaad ka soo dhaceen ceelasha biyaha waa gaarigaas labaad oo idin muuqda waxay ka soo dhaceen ceelasha biyaha waxay soo aadeen degmada Dayniile waxay halkaa ayadana ku soo aruursadeen moobeelo gaaraya ilaa iyo lix moobayl oo ay dadka ka soo dhaceen sidoo kale waxay ka dhaceen maadaama ay tuuto wateen muwaadin Soomaaliyeed oo sifo sharci ah ku watay bistoolad ay bistooladii ka dhaceen bistooladii ay ka dhaceen ayay waxay ku dhaawaceen muwaadin kale oo Soomaaliyeed dhammaantood labadii ruux iyo laba kale oo kalkaaliyaal u ahaa afartooduba gacanta lagu soo dhigay waxayna ku xiran yihiin saldhigga oo hadda aad u jeedaan maxaabiistaas ay ka mid yihiin saldhigga ku xiran sidoo kale ciidankaas markaan weydiinay taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay noo caddeeyeen in muddo saddex bilood ah baadi goobkoodii lagu jiray baafinna saaran tahay taa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka qaarkii ay iska sheeganayaan magaca ciidanka ee aysan ahayn kuwa u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sababtoo ah sifo shala daraa waxay uga soo baxeen difaacyadii xarumihii ay ku qornaayeen magaaladan waxay u soo aadeen dhac bareera taasna waxaa tallaabo ka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ruqseeyay dhammaan dembiilayaashii dembiga geystay sidoo kale waxaa isla degmadan Dharkeenley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed horeyna looga ruqseeyay waxayna dhac u geysteen afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah waxayna ka dhaceen moobeeladii waa moobeelada idin muuqda halkan yaala waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore isla ayagiina waxay ku jiraan xabsiga degmada ama saldhigga waxaana loo gudbi doonaa maxkamadda awooddu u leh sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ciidanku ay soo qabteen maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin eheladii waa soo heshiinay kuwii la dhacay iyo kuwii dhac geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiinay taa oo dhibaato ku ah fulinta sharciga waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed qof walba wuxuu geysto si loogu ciqaabo in laga waantoobo si aan biri adig kuu dhibaataynin
هذا السنة ياشاس وحق عن توجو جيران إذا كبوليس كسوماليت وحنا لقوا هاي صلدي كبوليس كا سيدوك كله لبر روح أو مد الشعب يا مدنية هاي إذا كل صور وخصي وحوق دلك سوماليت كتير سن وحش شن إتبان موادين موبيلو ذو كل عين إسلا دقمة دركين لجوده أيقنا والله هاي موبيلو أي دعين دمان دعدوين كان وحق عن نجسيه بولشدة كل قن دقمة دركين لولسو حريري نمبر كجابنا عيدن كبوليس كصوماليات 991. سيدوك كله دقمة جرس بالي وعلوجو سوق قبتي لبر روح أو مدي لبسن دريس كحوق دلك صوماليات أو أيقونا دعو جستي ويل يو أبيس كبدي باتي كنت دلي ويل يو أبيس وحنا جانتو كهيا عيدن كسلديجا جرس بالي أو أه كالم مقلك قاتي لمن هول جلدان لوگو ساقبتی تو گذاشتن سب تو آ گریس بالی و حدود اسکو هر تعلش بیای دگمه دان در کنلی و گوبت او مران مرکی علش ربان ن او مران مرکی در کنلی سو ربان ن او سو مران و هم بگویی نه دمان سرکیشی سلگی داش حکومتی هولگل کم فلیسی و آن روایت آل کم فرین وجود دارن دمان بلوشه د سومالیت و آن لین های و کومه سنتینگ عن سینتا بلارن بلوشه د ایلتی میت آه وهي لسه حريرة مركي فلك كل مانبا غير كود وحال قبته أيقو فلك جانتو كل جرة وها السببي بولشدي درينتي وحين هوريك صوب على نمبر كجابن نمبر كجابن وحسيت وصور جليس اللي جو كده هول قال ذي دق دق الله قاضين وحين صور تجليين توجدي أو فلك جانتو كل جرة بين لسه قبته تاس أو هرمر بلارن وجودهان شعب كمجال المقدسين أو ما حلينا شعب كديجا نذا دق ماذا دركين لي دق ماذا جرس بالي وحن لا يهاي سيدا أت ولا شقي سن عيدا كبوليس كصوماليات ولا شقي أمانك وسيح حوجي سنة إن شاء الله نبضن ويسيح حوجي سنة إسا وحن جعلنا هاي خوب كهل كان إذا كم مغضى يو دمان وحيابها دراجس كهل كان إذا كم مغضى حلاجة سو قبت سيدا كله قف شعبه أو كوي استي صندقت قري فالة يو وحيابك كله وحن كو يبينا يي من دوری کل دوان کنینیال عربضا حشیش غمری وحکست کوی بنایی وحنا گان تو کشور دیگه ایدن که بولیس که قیبت گوده گول که بنادر وحنا لغو های حال کن وحنا روا گو آنو ارین تام وحول جیده این بولیس دا سومالیت ای گان کسی ایدن که بولیس که سومالیت این لباب بیو اریم هد راجیس که اولین تینو ای بریان دنبه کو عادی سطی سبب تو آ دراجس كو حلو إيبيا تكانة عنا ذا الوجد. سيد أن حكت كويلني وأنا دبت عجن هاي هالقل كينا وتنا عدين إذن كوجو فلان أو لوجت دبت عجي قرجي وكوك قرسنا هاي تكانكي دراجس كي إيه وحدنا ولا ساقبتي. وهذا واقص دبر كي كم وقضى أو كاميرون كين هراي وقبتين. وعن ربعنا كفا إذا استو مانتي إن فريق قدرنا بلشة الصوماليات يكون لقن عاصمة. إن عيدا ككلا شقيان. كورتاج مقادراتك، ماله لغو قريانا التلفون كناينا انتو ناينا وين تسوى عدنا الكور جلسان ونشكتان، سيدك ده أيه وهر جل دهنا، سيدك كله ديجان كدركين لي، أما دك ماذا دركين لي يبلش ده ده، وحن لا يا سيد هذا أدولا شقيسين بوليس ك، سل كتر سن سل ديجا أيه أدو سوى عدنا وسوى حرير سن الله الجشين، هو هذا توجدنا وقت كان دهنا إن شاء الله، وحن كله أمد علنا يا تليا سل ديجا. گریس بالایی گذومی کرد یه انکیسه. آیا گنفتر کود هالگل کم باور تلوگو ساقبت قیف که آها؟ آه ست تا سعیدن کن اولجیری اپریشن که اول فولیه. و حالی های دیگان که گریس بالایی دکمه عصب وای دیگان اه دکمه اوجودبته دکمه اوجودب که دو حیط داره سعیدن عیدن که بولیش کسومالی سلیق عصب های کسامیان آه ای هالگل ها اوجو بلارن سب تو دفاع مقاله دو گریس بالایی دینیله. iyo degmooyinka daafaha magaalada dhamaantood ciidanka wuxuu ku hayaa ilgooniya waxayna kasoo dhalaaleen waajibaadkooda anagana waxaan leenahay hala dadaalo dhamaan bulshada gobolka banaadirna waxaan ku bogaadinayaa sida ciidanka booliska ula shaqeeyo qodobada gudaha ay soo daawateen daawadayaal qodobka ugu door koroon ee hiiraween idin haysa ayaa wuxuu noqonayaa waxa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo qaramada midoobay kadib markii qaramada midoobay ee militariga dalkaasi ku dartay liiska dalalka ku xadgudub ku geysanaya caruurta sida Hamas ergiga qaramada midoobay u qaabilsan Israa'iil ayaa warkani faafay toddobaadii ka hor inta aan liiska golaha loo horgeynin golaha amniga
isagoo soo bandhigay muuqaal telefoon oo ku soo diray sargaalka tirsan qaramada midoobay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in qaramada midoobay ay tahay mid qiyaali ah laakiin afyeenka xogaha guud ayaa sheegay in habka ay ku timid warbixintani uu ahaa mid si wanaagsan loo soo dhisay xadgudubyadani ayaa lagu soo warramayaa in ay ka mid yihiin weerar lagu qaaday iskuulo isbitaalo iyo isoristaaga gargaarka Military Israel ayaa 8 bilood uu socday dagaalka Gaza dilay in ka badan 35,000 oo qof kuwaas oo intooda badanay yihiin haween caruur ah waxba galabsan warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadeel hiiraween wanaag inta idilkiina wad ku maasantiin daawashada muqaalkeena